hogseegaasi saacaddaa markuu dhacay anigu waan sheegay inuu hogseeg siyaasadeed yahay laakiin kaa go-aankaa qaatay inuu cawado maaha waayo isagaa ka soo tashaday ku soo seexday kusoo abaabulay xildhibaanada dabadeetana marka saa lagu abaabulay sidaa ay ku codeeyeen wixii ka soo baxay dee keegaasuu noqday saa u eg waa hanti qaran tii ugu weyneed oo maqan weyy waa khiyaamo qaran oo dhacday wey arrin si yaroo hoose looga dhuuman karo ma aha arin t v laga odhan karo anuma bixin anuma bixinna ma aha waa isla xisaabtan dalkeenun n isla xisaabtamaa waa muhiim baloor yar oo aad meel baa lagu kala bixin wadinka arkay hawadaa dhan ninkii bixiyey ama kooxdii bixisay ama dowladdii bixisay adeer waa in la keena xale waa arkeysa waxaa isu tagey xasan sheekh oo a ogeedeen inuu nider ku maray inuu halka kusoo duulayo iyo farmaajo waxay isugu tageen wax kale maahaedooddanna findhicilkuwaa xaalaal iyo xaaraan dee murankiisaaba dae khalad a dooddan maxaaba keenay iyadoo bahashu dhammaatay oo waddadeedii haysata maanta koonfurtu ama nimankaa soomaaliya isku wada dar ilaa madaxweynahooda ilaa sheekhooda ilaa brofesoorkooda ilaa siyaasigooda hal cod oo waxay qaadayaan ah somaliland wax jira maaha hore numay jirin ma aha dukaan maaha meherad yarna maaha waa hawadeenii in wasiir isku rieiaan hebel baabixiyy hebel ma biim hebbabiiy oo arinkusaa noqdo waa dembi qaran wey xukuumadanbayna arintu saarantahay iyadaana laga rabaa inay waajibkeeda qaran udo dalanwkubabaay isl isaabtan aaan nin kalsoo boodtaan bal qulubtoodwaku jirakusheeganimankane roeo xasanbljaamacad wakadhiga waann weynaadstaaagunawaksoo tgy ururka esnam iyo ururka shabaab snam baa fog shabaab baa soo dhow oo annaga noo ah mid fudud oonu wada shaqeyn leennahay snamna cadow bay nugu tahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka raje cabdilaahi dahab oo si gaaro ula hadlay telefishinka hong kable t v ayaa ka hadlay hadalhayn ka dhalatay laba xeel oo dhowaanay ansixiyaan golaha guurtada iyo wakiilada oo madaxweynaha somalilan uu dib ugu celiyey golaha guurtada kadib markii hadalhayn iyo khilaaf udhexeeya labada gole uu ka dhashay aansixinta xeerarkaasi guddoomiye dahab ayaa hoosta ka xariiqay in khilaafka laga baqayo inuu dhex maro golayaasha o uu ka yimid golaha wakiilada sida uu hadalkiisa u dhigay bismiillahi raxmaan raxiim khatar iyo hone cable t v technition-ka waan idin salaamayaa dhammaan en somalilanderka jooga guda iyo dibadna waan salaamayaa ilah waxaan uga baryayaa barwaaqo iyo nabad iyo horumar iyo deganaan in ilaahay uu siiyo sanad cusub oo wanaagsan baynu gallay waxyaalo badanoo runtii positife way noo qabsoomeen kubaddaasi waynagu soo yaro noqotay oo waxa weeye runtii macal asaf shadiid inay soo noqotana dee may ahayn runtii murankaasi dhammaad buu ahaa boqol kiiba boqol iminka <imitation> waxaad moodaa inuu dib u soo curtay <imitation> murankaasi anigu runtii marka aan de maalintii ugu horreysayna waan sheegay saacaddii ugu horeysay waan cabiray in arintaasi khalad yimi uu yahay khaladkaana loo baahay in la qabto oo xagga golaha wakiilada i hadalkalasmadur saare dadka waa laga yaabaa dadweynaha in la jahawareeriyo boqol wax lagu furo boqol sheeka la furo xeerkan waa ogeydeen wuxuu ka ratimay heshiiskii ka bilowday arintii dhacdadii buurta beeshii isxilqaantay qodobadii <goda> nuxurka ee ay e mataqaanaa dhexdhexaadintay keeneen taasoo layidhi ha loo bedelo heshiis siyaasadeed oo isaguo xeerarka qaabila kaas ayaa keenay in xeer number fourteen iyo ninety one laysku qalo oo la, la sameeyo si anfacaysa sidii lagu heshiiyey runtii nuxurka in la ilaaliya waa qasab laakiin heshiiska waxaa ku xeeran oo garab socda hawlo fara badan oo mataqaanaa ama ama doorashadii u wanaagsan hofnaanteedii ama mataqaana khataro ku dhici kara ka ilaalineysa ama sidaasoo kale waxyaalaan macquul ahayn ka ilaalinaysa ama wa kadhow waxaa u hagaajinysa qodobo farabadan oo noocaasa ayaajirmara nuurkaadmarka nuxurka waxaan qabaa labada gole ee uh, wakiilada iyo guurtdu inaan isku khilaafsanayn hey. nuxurka heshiiska hadalkan waxa wanaagsan in lagusoo dhawaado hey. muhimadu ay tahay waxyaalo kale oo heshiiska la socda oo aaliyaad ah oo laga maarmi karo oo lagu heshiin karo oo laysu gurguri karo oo wax laga qaban karo heshiiskaas markuu yimi golihii baarlamanku guddi fiican buu u saaray guddigaas waatuu ururadii la kulmay waatuu xisbiya cid walba la kulmay stakeholders oo dhan la kulmay waatay xogtii ururiyeen waatay soo saareen xeer aada u ballaarhan xeerkay soo saareen dewaxaa xaq lagu ley inay guurtida maryaan guurtidi bay maryeen guurtidu xeerkii way eegeen iyagu dhowr arimood iyagoo ka eegaya ayaa waxay ula muuqatay inay bil u baahan yihiin inay lafaguraan oo dib ay u eegaan a odayaahu way la tageen bil bay la maqnaayeen xeerkii muddaa xeerkaasi uu ku jiray golahooda dabeedna way soo golo celiyeen marky soo golo celiyeen halki hadaba wax ka khaldameen dadkuna inay ogaadaan loo baahan yahay waa halkaa markay soo celiyeen dee gola dhan oo golihii guurtida ah oo xeerarkii iyo wanaajintii la wadaaga waxay xaq ulahaayeen in lala eego oo ninety percentage la tuuro waxay keeneen ten laga qaato laakiin in la yiraahdo boqol kiiba boqol dhasmiinka la dhigaya koodiyo cod baanu ku maquurinayna boqol kiiba boqol kii hore aanu u gudbinay baanu ku socodsiineynaa horta halka wax ka dhaceen dadku ina ogyiinbaa fiican dhalkay <lid>: wax ka dhaceen waa halka weyhoren badhecentano kale abada golein lasku dhufto isku dhacaa dae waa ahayd safar wanaa wana garo o inaad wixii naxurkaaga ahaa ka raacdo oo doorasho doon noqoto oo wayaalaa aan muhiima ahayn aad kudaallad wada aadka lnto saacada marku dhacay angu waansheegay inhogse siyaasadeed a laakin ka go-aankaa qaatay inuu cawdo maaha waayo isagaa kasoo tashaday kusoo seexday kusoo abaabulay xildhibaanada dabadeetana marka saa lagu abaabulay sidaa ay ku codeeyeen wixii ka soo baxay de keegaas noqday markaa iyada ah ay sidaa dhacday golihii de waa golo jira oo mataqaanaa awooda leh oo mataqaanaa shaqeynaya gola kasalgareyma warqad buu qoro ashkatood golihii aawadii baa bahalkii loo soo celiyay horta halka ay sheekadu ka xidhan tahay waa halka doodanna findhicilkuwa xaalaan iyo xaaraan dee murankiisaaba dee khalad a dooddan maxaaba keenay iyadoo bahashu dhammaatay oo waddadeedii haysata adigu wixii aad ka qaban karteed ka sixi karto ka sax laakiin la eg guurtidii gari alley taqaanaa ninkaasi hadduu sidau doono ka yeelo dalkaa ka badan sharcigaa ka badan ummadaa ka badan markaa dewaa loo jooga laakiin murankan siyaasadeed golaana abuuray taasi laba maaha inay dadku ogaadaan waa loo baahanya iminka maxaa xala aydaana laska naaro oo hadalada aanla taagtaagin oo dadkuisu yimaado oo wixii meesha nuxura ee markii hore lagu heshiiy siyaasad aha halkee loo daayo wiii kale dheeraada laga hesiiyo oo laysu guro oo aanay arrintu inagu dheeraan si ay doorashan inaogu qabsoonto si ay xeeg xeeg u noqoto ilkana u nabadgalaan waayo duruufad waaweyn baynagu xeeran waxaynu u baahannaha inaynu ka wada dabaalno inago wada socona uma baahnin dalkeena kala qaybsanaan siyaasadeedo ka dhalata uma baahnin marka baaq waxaan u dirayaa horta qoladii dhexdhexaadka ahayd hawsha wadatay inaanay ka harin ururada iyo isbiyada int miir abtaana inay isu iaadaan ladi wabaahyo nagu aane aynu miir abka soo celinno oo wayaalaa aynu ka toosin karno wari inagahanee aynu ka sano doorashana aynu dhaaano hadaad dhinac walba tagto mid walba kuleeyaha dooraha diyaa ah int dheeraadnu sla didana sla aragn o oh, fartaku wada taabano si aynu doorashou dhaaano afxumada ismaagga qaylada kala shakisiinta dadka kala qaybinta dadka or aan looba joogin waxaa shaqadeena maha waa inaynu ka shaqeynaa dadkan iyo dalkan si isugu duubnaan lahaa intaasi kadib guddoomiye cabdillaahi dahab ayaa waxa uu ka hadlay xiisad ka dhex taagan somalilan iyo soomaaliya taasi oo ka dhalatay heshiis afgarad oo dhawaan dhex maray somalilan iyo ethoobia waxaana uu reer somalilan ugu baaqay inay ka feejignaadaan duulanu shegay ina somaaliaku hayso waxaynu gelnay xaalad siyaasadeed oo runtii somalilan aada iyo aada jaanis weyn u ah aa aratay in somalilan go-aan bay qaadatay oo madaxweynahenu soo qaaday m a u gii uu soo saxeexay heshiiskii badda wuxuu keenay waxyaalo badanoo asnaabuu soo saaray anagu urur ahaan waxaanu ku talin jirnay mar walba wada hadalka somaliland iyo soomaalia inuu khasaare yahay in laga baxaan ay waajib tahay somalilandna ay ku luskaraso wabadankaga lumeen danla-aana ay kaga dhacday dowlanimded a kusiibaabaso wii aanka hadlayn manta wa soo baeen maanta koonfurt ama nimanka soomaalia isku wada dar ilaa madaxweynahooda ilaa shekooda ilaa rofesoorkooda ilaa siyaasigooda hal cod oo waxay qaadayaan ah somalilan wax jira maaha horenumay jirin intaynu wadahadalka ku jirnay tobankaa sanana waraaqahay noo saxiixayeen waxaynu ku wada hadlaynay waxa aynu isku inaynu laba dal oo isku biiranahay aynu u baahannahay inaynu wadahadallo ayaa arinku ahaa oo aduunkuna u oga maantana waataagan dhad waa ninkii xildhibaanka a oo dadki ugu khudbeynaya wax ni oo jiraa ma jirin soomaalia midunba ahadgumaysii krna midba ahad

halkaan u istaagay way duubanta odkiisi baa duuban raggii ka sokeeyey ee caliojiis sheekhii taladiisi waa maqasheen shan qodob buu ku teliyo shanta qodob waxaa ka mid a shacbiga reer somalilan ha la kiciyo reer burcogaar haloo kiciyo reer awdalgaal ha loo kiciyo reer tgereer marojaxgaar haloo kiciyo lacaga ha la bixiyo lacagaha ha lagu shubo baarlamanka ha laga hortago waxan oo dhan ha lagu dagaalamo al meesahala baabiiy ala aa arkeysa waa isu tagey xasan sheekh oo a ogeedeen inuu nider ku maray inu halka kusoo duulayo iyo farmaajo waxay isugu tageen wax kale maaha waa baabi-inta iftiinka yar ee nabada ah ee dalkaasi u haysto iyo wanaagga iyo horumarkaa laga hastay dadka somalilan aashegodan adabilaaba lixdan sana ina haysatay oo aynu second citizen ka ahayn dhulkaa haddana aynu ka nahay iminka qofka somalilan halkaa jooga ee shaqada ka hayaana kama aha citizen number one kama aha secondcitizen hadda ka jooga halkan joogaana xaqiisii iyo xuquuqdiisi caalamka ilaa hadday cunaan oo ay haystaan oo aynaaga maqan tahay dagaalkani markaa wuxuu ku yimi inuu sida noqdana waxaa keenay dadkan somalilan oo aan noqon dad godobtoodii doonta godobtaada siyaasadeed taada maaliyadeed taada mataqaanaa nafeed xaq waxaad ulea inaad doonato ood ku doodo markay halkaa iska dhigeen yiadeen waryaaaheen halkaasaan kabaxa wan dinkama rabno nanabadely ldma man nanabadgeliya waanu idinka tagnay imde rayaal dembiga horta tag ku dhacday somaliland taawey manay ahayn ina sidaa yihadaan waaahd cid walba wax ugeysatay shilin walba oo dushooda lagu cunay dowladnima walba oo lagu abs kareeyey dsrmntn badan oo ku dhacay sharcigoodii oo lagu tuntay dadkoodii oo la laayay en dhacay waxaasoo dhan inaana bunka tegin annag waxaan qabnaa waxaaso dhan indib logu noqdo lala xisaabto nimankaa soomaaliya iyagaa iminka duulaanah

waxaa weeye qodobka ah ma saxiixi kartaan annagaa saxiixi karna marka hadalka lasoo wado lasoo wado waxay ku soo gebagabeynayaan doodooda nin walbo cabqari oo hadlo siyaasi oo wasiiro madaxweynaha markuu hadlo cilladdu waxaa weeye inaadan adig waxba saxiixi karayne anugu aan saxiixi karo cabdilaahi dahab ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay hadalhayn maalmihii ugu dambeeyey ka taagnayd maamulka hawada sare ee somalilan oo soomaaliya ay sheegtayina maamusho iyadoo dib u celisay diyaarado iyo duulimaadyo kusoo waajahnaha hargeysa iyo somalilan waxaana uu ku baaqay in la caddeeyo cidii bixisay maamulka hawada sare hadday noqoto dowladii hore iyo haday noqoto dowlada dambe ee somalilan ee u hogaamiye madaxweyne biixi arintaa hawada in badan baanu ka qaylinay shacbiguna waa ka maqhraati waana safarantigii dalka oo qeyb ka mid ay maqan tahay waana wax weyn in hore loogu baraarugana dee way ahayd arintaasi waa arin ina haysata oo runtii dhibaato ah dhibaatadaas inoo muuqatay haddaad dadku wada arkeen laakiin annagu waynoo muuqatay ilaa maalintii la bixiyey ee la wareejiyey ilaa maanta mar qura kamaanu arinta kamaanu aamusin marka iminkana waxay tahay iminkana waxay tahay ma aha tukaan maaha meherad yarna maaha waahawadeni in wasiira isku riexriixaan hebelbaa bixiyy hebel ma bixinma hebelbaa bixiyey oo arinkusaa noqdo waa dembi qaran wey xukuumaddan bayna arintu saaran tahay iyadaana laga rabaa inay waajibkeeda qaran gudato dalkan wuxuu ku baaba-ay isla xisaabtan la-aan hawada haday iyadu bixisenha sheegto de marki ujoogay wasiikwaalada kadhigtay ay bisha heegto hadi doladii ka horeysay ay biisay saia ku dhacayna ha cadayso cadeynteeda cid kale lagama rabo xeerelayaha guud arin u taalo wey waa hanti qaran ti ugu weyneed oo maqan wey waa khiyaamo qaran oo dhacday wey arin si yaro hoose loga dhuuman karo ma aha arin tv laga ohan karo anmbianma bixinna ma aha waa isla xisaabtam dalkenun isla xisaabtama waa muhiim baloor yar oo aad meel baa lagu kala bindik arka hawadaa dhan ninkii bixiyey ama kooxdii bixisay ama dowladii bixisay w adana doonisteedu ma oa waxa weeye inagu part of ecaw baynu ahay heshiiska waynu wl gala wayna ogeed halkaanu kaga nimina way garanaysaa khaladkan waa halkii lagu qabtaa hawadii way siyaasadeeyeen aaawaaxuka cidda dhulka xukunta ayaa hawada xukuntamikadoada waa looga baahanyaha asaariibta ilaaheyd inay marto hawadii ay doonto in badanba iska dhaga mareen sagaal iyo labaatan milyan oo doolar baa sanadka uga soo xadhada soomaaliya sagaal iyo labaatan ka milyan dolar intaa waanu qeylinayno waanu u sheegaynay qaranka waa laga aamusan yahay waa inay caddeeyaan iyaguna ay sheegaan inay hawadan waxay ka qabaan weli may sheegin xukuumad may sheegin waa inay caddeysaa hawadan waxa ay ka qabto siday u aragto siday u dooneyso taasi ma aha baryo eh waa waajib dembiguna iyagu fuulaya haddaana taa yeelin waayo waa arrin inaga wada maqan weeye arintan dhacday ee la siyaasadaeyeyna hawsheeda waa inay galaan diyaarad dambe waa inaanay ku dhicin sidaasoo kale anigu in badan baan ka hadlay waxaan idhi madaxweynaha waanu tegay ciidan qaran samee waanu sheegay t v gan ka hadlay waanula tegay ciidankan la yihaahda ciidanka cirka wuxuu muhiim u yahay soveriantgag inuu sheegayo in meeshan ciidan ciro muqdisho le aanu joogina kii somaliland uu joogo wuxuu adkeynayaa ilaalinta hawada aduu adkeynaya waxaad soo saareysaa dhalinyaro fara badan iyo aqoonyahan fara badan oo aviashinka ku takhasusan maalintii laga waayay muqdisho taawirkeeda cid tagta labai afartankii halkan joogay ee inagii inala joogay ee tababartay ee aqoonyahan kahay dhalinyaradin aha ayuun baa la geeyey kuwa hadda ka shaqeeyan waa iyagii un fahmaysaa khiyaamada cad ee markaa ay sameeyeen ee heshiiskii ay ka baxeen ee ahaa in labada taawar midna hargeyse la dhigo midna muqdisho la dhigo oo hargayso weliba laga xukumo ay labadiiba isku qaateen intay saxiix yaro hoose qaateen